بغر برهان بغر موسى أيان نغضي بغر كي صدني أفراد إي صوماليا هدبا حفلت لغو أيدي مناسبة داس أيا كدعدي قلبيت كان مغالا دا لندن وحين او دعدي سيداتان وشهدد اينو مانتا هل كان يسوغن نمي وحاوية همبليو إيا بغادين آنو سو چهدين اينو يسو دوين بغر كا أفريا صدنات ee qoomiyada daarood boqor burhaan boqor muuse boqor yusuf boqor ismaan isaga oo 20kii December 2013 lagu magacaabay lagaana soo dhaxbaxay dadkiisa iyo doorkiisa ee magaalada qardho markaa horeysa waan hambalyeynayna waxaan leenahay boqor ku soo dhawow ee dadkaaga iyo shacabkaaga aad baan kugu mahadcelinayna ka soo qaybgalkiina aad ka soo qayb gashaan بقر كبيرة هالدارود بقر برهان بقر موسى بقر يوسف بقر إسمان و بقر كصدني أفراد بيش الدارود بقر برهان بقر موسى وحو قود الشيء مقالة غردو سنة كمبرك وها كون سقال بقر يو لحذن يو لحذي مددي بقر كو ku noolaa areadaas Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya wuxuu ag joogay oo uu dhaxlay taariikhdii aabihiis boqor Muuse boqor Yuusuf boqor Ismaan oo uu muddo badan u ahaa gacan yare ag jooga boqorka wuxuu ka bartay boqorka waxyaabo badan oo xagga dhaqanka ah iyo xagga taariikhda xafladan boqorka daarood aad iyo aad baan mustaraax ugu ahay waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay oo halka caawo madashaas quruxda badan aan u soo istaagay aan soo dhaweynaya boqor burhaan oo sida taariikhda ku xusan boqorkii 34 oo beesha daarood oo caawo isagoo ugu dambeeyay ayaa waxaan aad ugu faraxsanahay isagoo aan dhihi karo inuu hanan doono kuna maamuli doono beelweynta Soomaaliyeed dadka la dega waxaan dhigi karaa wuxuu yahay boqor buu yahay marka waxaan ilaahay uga baryayaa in ilaahay uu ku duwo sinaan iyo cadaalad iyo walaaltinimo inuu ku maamulo ummada Soomaaliyeed ee boqor burhaan uu yahay boqorka ducay hanbali waxaan halka ugu soo dirayaa boqor burhaan boqor muuse oo asxaabnahay wuxuu ahaa kii ducadiisa iyo maskaxdiisa iyo qaabka uu ku hoggaaminayay lagu doortay lagu ansixiyay road map-ka waxaan u soo istaagay halkan inaan u hambalyeeyo boqor burhaan waxaan u rajaynayaa khayr iyo nabad anoo ku hadlayay magaca suldaan cabdalla bin ciisa ba waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo hambalyeena u diro boqor burhaan boqor muuse halkan waxaan taageero iyo hambalyo iyo duceeba ugu diraynaa boqor burhaan boqor muuse marka hana loo duceeyo anigu waa ducaynaa insha Allahu waana mutaqaana oo habaliyanaa mar laabeen saddexaad waana maasintii boqorka waxaan leeyahay midkiina badbaadsi ahow aan ducayna kaliya wax kale tama jirto boqor burhaan boqor muuse bin yuusuf hambaliyo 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 anoo ku hadlaya magaca faamilka reer boqor ismaan waxaan u hambalyeynayaa dadka ka soo qayb galay xafladan oo walaalaha ah burhaan u boqornimo hadii daayinku xukumay oo dadkii ku xalee masaarteen indaranaaw oo dardaarankii boqor cismaan waa daneekii ku sugu dadka ayaa idilay iibsoodayaa xagadaaw iyo dacadeeb iyo sunnada kan ka daxalinugu ugu dambayntiina boqorka oo ku sugan dalka Soomaaliya ayaa uga qayb qaatay khadka taleefanka munaasabadaas waxaan leenahay inaan weynaha nabadgelyo ku soo rusho intaasaan ku soo qaadanayaa oo bilaabay salaam alaykum waraxmatullaah